madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa codkiisa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ka dhiibtay xarunta hay'adda shaqaalaha dawladda oo markii hore uu ka qaatay kaarka codeynta doorashooyinka Soomaaliland. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac ayaa ka warramay habsamiyo socodka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee saaka Soomaaliland looga dareeray. Madaxweyne, waxaynu shacabka reer Soomaaliland ugu bushaaraynaa maanta inay codbixintii inoo bilaabatay dhammaanna dalka goobahii codbixinta loogu talagalay ay si nabadgelyo ah uga bilaabmeen una wada furmeen. ilaahay mahadi weeye. Waxaanu leenahay bulshada shacabka wanaagsan ee sida wanaagsan kiyada ugu jira ee codaynaya, nabad ku codeeya, haddii alla ka dhigo nabad ku codeeya, dalkuna waa nabad, doorashadina way noo socotaa, dhammaanna waa bilaabantay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay Soomaaliland guul u tahay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee saaka Soomaaliland ka dhacaya. Ilaahay baan ku mahadinaynaa saaka in si nabad qaba dalka oo dhan inay doorashadii ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oo codkii ka dhiibtay. Waa ilaahay mahadi. Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa shacabka Soomaaliland ugu baaqay inay nabad ku codeeyaan, wuxuuna ka warramay in indhaha beesha caalamku ay Soomaaliland ku soo jeedaan iyagoo la yaaban yihiin horumarka iyo kobaca dimuqraadiyadeed ee Soomaaliland ka hana qaaday. Nabad ku codeeya waa laba doorasho muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leh idaacadaha waaweyn adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Soomaaliland xil baa ina saaran nabadgelyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay sidii aad u olaysayna wanaagsanayd u codeeya. Waqtigu weyn uga fulan yahay. Waxaa la sameeyey maarata sanaduuq badan, meelaha badankooda 400 qof oo qura ku codeynaya. Marka la xisaabiyaan waa waqti ku filan 7 saacadood, markaa degdega iyo buuq aan iska ilaalino. Guud ahaanba deegaanada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa looga dareeray doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo isku sidkan, taasoo Soomaaliland u ah guulaha dimuqraadiyadeed ee ay ku tallaabsatay 30 sannadood ee u dambeeyey ee ahayd qaran madax bannaan. Ridwaan AkiiD Ismail AkiiD, warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, xarunta hay'adda shaqaalaha dawladda.